soo dhamaaday dadkii keenaa soo wada ayagaa keenay xagga ma u eryaano annagay nagu soo eryeen annagana waa inaan iska celinaa micni haa ayagaa keenay may xagga u eryaan gaalkacyo mariyaan dhaaf waxaana wanaagsan idin ahaan tiimba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba howlgallada ciidan ee ka socda gobollada dhexe saraakiisha howlgalladaasi hadallo kasoo yeedhay ayaa dhaliyay buuq iyo sawaxan ama hadal hayn badan ilaa maamulada qaarkood ay si kulul uga hadleen oo weliba hadallo aan munaasab ahayn ay yacni ka yidhaahdeen. Haddaba markii kooxda al-shabaab ciidamadooda lagu galay deegaamo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay u kala firxadeen kolba meelihii ugu dhowaa ee ay islahaayeen waad ku nabadgelaysaan amaba weli ay ka howlgelayaan. Aagagaasi waxaa ka mid a gobollada Bakool iyo Bay, sidoo kale dhinaca iyo shabeellada dhexe iyadana waa usii durkayaan. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in kolba meeshii lagu gala mooyaane meesha kale ay aadayaan. Meelihii ay aadeen ee haatan ay u dhaqaaqeen ayaa dhinacan sii koonfureed ahaa. Maamulka dowladda koonfur galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu bilaabay olole ballaadhan oo lagaga hortegayo kooxaha horay ugu sugnaa aagga koonfur galbeed iyo kuwa cusub ee ku soo biiray, waxaana mas-uuliyiinta dowlad goboleedku ay bilaabeen guluf iyo weliba howlgal xoog leh oo ay kaga hortegayaan isku dayada ay farxadka kooxda al-shabaab ku soo gelayaan deegaamadooda. Howlgalkani waxaa ka mid a saraakiil military, saraakiisha heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka deegaanka, iyo cid kasta oo iyadu ka qayb qaadan karta howlgalkan. Haddaba general ama xildhibaan taliye general Mahad Shub oo ka mid a dadka mas-uuliyiinta ah ee howlgalkani hadda iyagu safka hore kaga jira ayaa isaga oo la hadlaya daraasiin ka mid a ciidamada dowladda koonfur galbeed waxa uu jeediyey hadal ay hadalhayn badani ka dhalatay. General Shub ama general Mahad, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xilal kala duwanna ka soo qabtay koonfurta Soomaaliya, ninkii yaqaanee horta nin la agabada hadalka ama la warwareega ma aha. Col iyo nabadna waa mid yacni kolba midda markaasi uu ku aadan yahay tabari meelay dhigtaba ka dhalaala ama ka soo dhalaala ama ka soo muuqda. Waxaynu ogeyn hadda ka hor howlgallo uu sameeyey iyo xurguf isaga iyo baydhabo dhex martay isagoo taliyaha qaybta booliiska ama taliyaha booliiska koonfur galbeed ah ama gobolka Bay ah oo hardan adag uu jiray. Waxyaabihii uu ku hadlay iyo sida aanu hadalka uga leexleexanin ama aanu uga warwareegin waynu arkaynaa. Xabad baa dabada layska gelinayaa isagoo leh maaragtaayto halkaasay ka yimaadeen, reerahoodii may aadaan, annaga maa reer hebel annaga ah. Yacni taliyuhu ama generaalka ama xildhibaan Mahad hadalkiisu waa cad yahay. Horey waxaynu u maqli jiray cadde ma cadde hadalkiisa cad. General Mahad wuxuu doonayaa ha ahaado warkiisa isagu ma qariyo. Haddaba shacabka reer koonfur galbeed waxaa jira dhibaatooyin iyo tabashooyin badan oo ay ka qabaan Garoowe iyo Hargeysa ama maamulada Somaliland iyo Puntland. Dad baa dhowr goor laga soo tarxiilay hadallo maaragtaayto aan u qalmin ayaa marar kala duwan warbaahinta loo soo mariyey. Yacni dhibaatooyin fara badan ayay ka tirsanayaan, waa shacab Soomaaliyeed dhibkuna waa wada jiraa. Laakiin in si gaara iyaga loo bartilmaameedsaday oo si gaara iyaga loo beegsaday ayaa maaragtaayto marar kala duwan ay ka hadleen mas-uuliyiinteeda. Warbaahintuna dee wixii jiray way soo bandhigaysay, hadday madax salaax ahayd iyo hadday beegsi ahaydba. Odaga marka cadhooyin badan ayaa jira, tabashooyin badan ayaa jira, teeda kale hadalkiisa lama gabbado
كل بوحة وما جي هي واو شجع برلمانكا إن واجد ويتمركي هوش أي سعتي دور شذا السويدي وحي يعني أركتها وقبي يسدي وعدي يوال وقا أطلية جوتوها أو إن حلي بعنا دم بو أنت إسكت درسلك أو كونفور قلبي كي يمد يقوى ملك لقى كيني بقى أيا أو إن هالكاسي وهوها هجامي هجامي كدلت عريسان أو مملكي مركا برلمانك يجود جد دور شذا أو أركي يسدي يجو أي وح أربان إن أي وح أمة مليان إيه سيدي يجو أي وح ربين أن أمة ملين هل كان هذا الله يضينا العلوس بكي يريد كلي ضدك قارو واد لبسدين وآدو لبسدين هذا بقى جنرال مهد وأنو أن أمسنا هاي إنو يهي قف جيسية رنتي موقف كيسو عاد يهي مرول بنا هذا الك أن رنتك كأبارة يأركتده وكا أمسن يهي وحا تنكو قاد قاضي هرجيسة يو جرو إلى قال كعيو إلى يبورها قال قلا أيو يرني من كهلا جيو وهو أركي دبتوين كتير أنا هرت هلك كي مادين يبربر كي دولة دي سوماليا إلى بربري أنا كي مادين جرو إيه هرجيسة مال فب بكه الله يا ضيق مرتوا وركيسو أوكي مركي إلى بربري دولة دي سوماليا ولا دريري أو بلا يا قبيل بلا دريري ده كواح دريري يا أما إس دريري يا أما بلايا ذا الشدة يا وها وشيء إنه هلك كي مادين الألبة تمد بيوري والاتحاد التضامن الكيكلة وها صدنا هلك كي مادين بيوري اتحاد بيمد هلك كي مادين بيوري إن كون بيمد بيوري أو يجنا يجا كان يبيوري الشباب واسكدوه وبأمرك يجنا حاجة سوتي سيدونا به النقطة هذا مركز النقطة بيوري إن لسك إريو ها أننا نروجس إريو ماشي أي كي مادين كل كهرباء لجا كان ي ما لو إريو أرت هذا الكاسي وا مركز في رسوا جرنق صلي وضيو لكن وحياة هاي إنه يده هذا لين عنا يعني ماركتي أو بلايا أنا نعرفية أو ملهب لجيا تاكم وافق سني قال كعيسين ماريا جرو وسيم ماريا إلى يقل قلق دقل قلق هدي لجيا ما تشوق يعني ويصاب حيان صما هرجع سوا بتي لشيء بيجي يدنا إن أنت هذا هالوضع درو ما كوا كان يندي كوا كان يان مركز qaab kale waa sax in niman kale iska qabto oo lala dagaalamo lala harjado lala jihado waa ku saxan yahay laakiin meesha geeya oo dibka anaga hanira soo aadina ayaa hadalkiisu u muuqda taa wuxu markaa jawaab uga dhigaya maadaama halka balaayadu ay ka imaan jirtay awl horna halkan lala soo aadi jiray maanta anaga waa soo jeednaa balaayada han ugu soo eriyinaa xaga u buriyo marba hadda burinaysan anaga han ugu soo burinina هذا كان هذا الكيسة إن برنامج وجد كي وحول بوقتي إلى وقت كيس وصار له ماذا ده كي كان صوّد أيها كان حق مو إريانو أنا جاي نقول سوري أنا جاي نوين أسكعلي نام يعني ها أيها كان ما حق مو إريان قال كعيا مريان رافيان قرو جيان موديان بورها أو قال قال ما جيانو هرجيس أيضا عبورته هرجيس اللي بتيده مجيانه أنا ما أدعو أقبنا ما أقبنا وعلى صبري أنت على جسوري أنا هل شيء أو دبعت ذل كان أو كان أو دقي اللي مرف العي كان المجرد بربرة ضعي قبيلة اللي سجدوا لأي قال لي ودي ذل ده اللي سجدوا لأي قال لي كان الألا اللي سمي أي قال لي ودي اتحاد أي من أنا مكاني يا ما كانين أنك أيها كانين وأفهمتين محاكين بيدهن أيها اللي دتك كده مي أنك ما كاني يا أساس شباب أيمت أيها هذا أنا كان أنا جاي أنا لسارة ما أنا لسارة إيش أنا ده لقاك هرتفون على الشيء جنب أنا قرصن دادي إيش أنا ده لقاك هذين كانوا حربتان مشينا مقايد أنك إيش أنت من داير تأهت كوك أنا عسنتي هذا بإنكم فلان تيما تسكي قران هيسان بابرك أفر دولاران كلان شان دولاران كلان شان تيان او هيستا مقررتي هذي كار مالا كياني شاكاتا دا انتو كنا مات ووحان إيه الدين منكي ما دينا نقول سوى بوري إنا يقو آيان موقدين وانا لغبساناي انت عادي دون تان مرك سوينا ورار كوكو قلما
لسبان يا انت سن لسبحن الا قالوا ما هو هذول نقول لسبح باكو كاسا وعلى عليال وعي ليه دقن كي هوري وحبان كبدلينا دقال ديار قروب انا وحان اسك هورينا ديار قرون ادينك واب دمن لا دي جيت كبابور كا اوتاغنتين هو ما الى اوتاغنتين دبا كاي ديرت كده تاغنتين مره دمنيسان إلهي جوغي دهيان dad nu dad wuxood cuno oo fakad gacanta dhig wariya khaan iyo waa ku aqaan booliisa taay dhig ay dhig way sagni ay dhig guuleed warki judge magasteen marka dadkii wuxoodana waa dhameysteen mana dhimanaysan hadda waxa la rabaa in la dhinto la rabaa dhimasho diyaar loo yahay nimay ma qaydi halkaas ay timid inta waa naga la wareegtay ilmahay dhigteen manaas iyo ila ilo maashi biye lahayd dhan waa degeen dhulkaan dhan waa soo oodeen way keensadeen caruurtii la qaxayaan dadka baadiyaha markaan wareysanay qofka adduu ku aqmaray hata kulama hadlay leeyir waa wareersan general shub ama xildhibaan mahad oo la hadlay qayb kamida ciidamada dawladda koonfur galbeed oo halkaasii uu ugu khudbeynayay dagaalkana uu ku dhirigelinay siday dooniba ha noqotee general shub hadalka uu ka shanqariyay ee ah anaga maxaan loogu soo burinayaa meeshii ay ka yimaadeen may aadaan hadday ahaan lahayd galkacyo girowe galgala maxaan ku ilaahdaayto burcad dhinac buu malahayga ka mariyay hargeysu dalaq siiyey oo uu yiri waa meeshii laga abuuray waa hadal runtii marka si dhaba loo fiiriyo uu ku garnaqsanayo oo uu kaga hadlayo dhibaatada shacabka reer koonfur galbeed marka uu ka hadlayo isagu koonfur galbeed buu ka hadlayaa meel kale uma hadlayo cid uu si gaara marka u weerarayana ma jirta ee waxa uu leeyahay meeshaasaa dhibaatadu ka timid garowe iyo hargeysa intii eeriyada ku xeeran ayaa dhibku ka yimid nimba dhan u badi nimba si u qaaday dadka ku dhaqan gobolladaas ma aha dad runtii hadalka noocan oo kale ah ama dhibaatada maaragtaayto yacni tilmaanta ka dhigayo aan ay mudan yihiin ma aha waa dad soomaaliyeed waa lafdhabartii iyo howlbowlihii iyo hogaamintii soomaalida iyo caqligii iyo aragtidii iyo maaragtaayto dhan walba marka laga fiiriyo waa hormuud laakiin odayga isagu waxa uu dhibsaday yaa ka yimid hebelo xaggee dhibkaasi ka bilowday meel heblo xaggee yaa sidaa ahayd meel hebla asaga aragtida u muuqataahi waa dhibkii soo gaadhay iyo meelaha dadka loo aanaynayo dhibkaasi inay mas-uul ka yihiin ay ka soo jeedaan mooyaane nacayb gaara iyo cadaawad gaara horta inaanu u qabin waan aaminsanahay aragti ahaan isaguna qof wax qariyaba ma ahaba abuurta alle weeye wax waliba dad baa siyaasadda la warwareega dad baa la dhundhuunta isaga warkiisu waa cad yahay hadalka taliya shub muxuu kula baxay isaga oo taliya ciidan ah taliyaha weliba waxaan filayaa inuu ahaa asluubta oo horey uu usoo noqday doorkii dambe intaanu noqonin ayaa yuu ka hadlayay marka wuxuu la hadlayay kii ila looma baahnay shub yacni waa dhaqaaji bax tag kii maaragtaayto cawaran bax kii gacan wax ka qaba shub kii meel heblo wax ka qaba shub waxaan rabnaa kuwa wada fayow oo sulbisulbi ah oo meeshaan u dirnaba orod ku tegaya nin iin leh iyo gabadh iin leh midnaba looma baahna yacni ciidankii uu khudbeynayay oo wax walba leh isaga oo mas-uul ah oo taliya ah hadalkaa ninka kula baxay weeye taliya shub waagii markii la yidhi xasan sheekh yaa ciidankaagu weerareenna dee isagana jawaabtii uu ka bixiyey waynu ogeyn oo maxaan ku idhaahdaayto isagoo markaas dhinacna ciidankiisa iska ka difaacaya dhinacna ka eedaynaya staafkii la socday madaxweyne xasan oo markaasi dee ahaa siyaasi aan xil haynin laakiin madaxweynihii hore ah marka odagu inkasta oo la dhihi karo waxbuu maaragtaayto ka tabanayaa puntland iyo somalilan haddana hadalla caddaanta waa wax lagu yaqaano tabashaduna waa ku jirtaa dhan walba marka loo fiiriyo odaga warkiisu waa cad yahay yaan loo qabanin nimankii oo lagu soo didiyeyna wuu arkay tii hore ayaa tanna laydinku darayaa buu yidhi marka
hadda isaga sheeg warnimanka xaganaaga haw soo burinay marba hadda isdhaafinaysan reer gobolada dhaxo meeshi ay ka yimaadeen u buriya waasa san u fahmay anigu marka waan idin salaamaya waan khaldanaan kara waan saxsanaan kara odagana ma difaacayo garow iyo hargeysana iyagana si gaar ah uma weerarayo umana difaacayo laakiin qaabka aragtida hoga taliya shub ayaan ka hadlay iyo sida uu hadalka u yiri iyo hadalkiisa warkii uu sheegay oo maxaan ku idhaahdaayto qaab garnaqsiya uu u dhigay yacni qaab garnaqsiya haddaa garan karto garnaqsi oo qofku inta garamo eedihiisa iyo waxa lagaga gardaran yahay uu sheegto dee cid kaloo la garanta uu baahan yahay laakiin hadda asaga unbaa garnaqsaday garnaqsigiina waxa uu ku soo gooyey inay iyagu nadiif yihiin ceeb ka saliim yihiin dhibka oo dhanna halkaa uu uga imaan jiray garowiya hargeysa haddana la doonayo kuwii garowiya hargeysa ka yimid in xaggooda loo soo wado laakiin wuxuu yidhi maya halkoodii ha lagu celiyo meeshoodii ha lagu celiyo bal hadda intii yarada garnaqsiga ahayd warnimayow geedkii wax walba waqti ay leeyihin waqtigiisu waa soo dhammaaday dadkii keenaa soo wada ayagaa keenay xagga ma u eryaano annagay nagu soo eryeen annagana waa inaan iska celinaa micni haa ayagaa keenay may xagga u eryaan gaalkacyo mariyaan dhaafiyaan garowa geeyaan moodiyaan buuraha oo galgalo ma geeyaano hargeysa ayadaa abuurtay hargeysa lafteeda ma geeyaano annaga maa dacwo u qabna ma u qabna waa la soo